smalkum warmatulaahi warakatanagsa akyaartaawadanagula xidiis kusoo dhawaada war wxii dalka yo dibadaba naga soo gaaray gacaawa qodobada warka ugu doorkarondnku hemajhuriamanta shir gudoomiye fadhiga siyaasada qaran ee macalinka

قدبا داسي قدبا كلا يداو ضيالات كل سو عندون تان وركيج هبينمو إما كنا قصو دوا ذي سقي بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها جمهورية دا مدن إسماعيل عمر جيلي هيا ما أنتوا قدومي مناسبة دا أبلارن شروينها سقو لغها اللي يوصي سد أقرن براها مناسبة دا سيا يا من أسواق من قابس وزارة دا وحبر قرن يتوبر كحرفدو ورمت قيه وزيرك وحبر شدة مدن محمد محمد وحنا هيك قبصان تساكا وقول naas ka badaikedi iyada oo uu hormood ka yahay madaxweynaha jamhuuriyada mudane ismaaciil cumar gele wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xifradaha ayaa guriga ummadda ka dhaqaajisay maanta fadhi lagaga baaraandegayo siyaasada qaran ee macalinka markii uu soo gaaday ee guriga ummadda madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumer keelle oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka jabuuti marwakhadra maxamuud xayd waa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xifradaha mudane mustafa maxamed maxamuud

gayaa waxa uu daba joogaa kulanno taxano ahaa oo wasaaradda waxbarashadu ay la yeelatay ugu yaraan shan kun macalimiin ah si looga qeybgeliyo talada siyaasada qaran ee ku aadan mucalinka fadhiga maanta uu dhaqaajiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele ayaa amid la rabo in lagu dejiyo siyaasadda kama dambaynta ah ee qaran ee ku wajahan macalinka laga bilaabo xulitaankiisa ilaa iyo howlgalnimadiisa munaasibada dhaqaajinta fadhiga qaran ee siyaasada macalinka waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xubnaha xukuumadda xildhibaanada golaha baarlamanka madaxda sarsare ee wasaaradda waxbarashada qaranaya tobabarka xifradaha iyo boqolaal macalimiin ah oo ka socda dugsiyada kala duwan ee dalka siyaasadda qaran ee macallinku waa mid ka mida tiirasha eeqorshaha qaran ee hiigsiga waxbarasho oo tayaleh haddaba kadib markii madaxwaynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle uu si rasmi a u dhaqaajiyey fadhigaasi amba shirkaasi waxaa sii soconaya shirar kale oo aqoon is-wadaarsi ah oo lagu garfoyni doono ee arrimaha quseya baraha haddii ay noqoto ee arimaha sida gaarka u qoseeya macallinka iyo weliba arimaha kale ee ku xidhan duruufta iyo weliba arimaha sida waxbarashada ee macallinku uu isagu hormoodka ka yahay haddaba fadhigan waa mid a e, ka soo bixi doonaan haddii ebayrahdo istaraatiijiyad qaran oo ku aadan macalinka istaraatiijiaasi oo qayb ka noqonaysa tiirasha waaweyn ee qorshaha e hiigsiga waxbarasho tayale

mudane madaxweyne aad baan kuu tixgelinayaa isla mar ahaantaana kuu rajaynayaa guul marweyn iyo mudanayaal waxbarashadu waxay qayb ka tahay horumarka waara waxayna hoos u dhigtaa saboolnimada iyo inay kor u qaado korukaca siwaarta iyo weliba in la yareeyo sinaanla-aanta gaar ahaan haweenka iyo carruurta waana waaxda qura ee ugu horeysa caalamka aan ku nool nahay ee uu baruhu hormoogga ka yahay laga bilaabo labaatankii sanne ugu dambeeyey waxaa kor ukaca kelinta dugsiyooga waxbarashada wach waxaa maanta la dareemayaa in boqolkiiba sagaashan ay caruurta la geeyo waxbarashada marka loo eego sanadihii hore taasina waxaa keentay inay ka go-an tahay madaxweynaha jamhuuriyadda in caruurta la geeyo dugsiyooga waxbarasho وزيرك واحد برشة قرنية وبركة مدن مصطفى محمد محمود وقد بدك كذي مناسبة داسي وحاقو كهلي إن إن وقطع تاريخ ذا مدحوينها أيكو آدن أدنك وقصو جلي حاجة واحد وحن هذا إنه محمد Président, c'est toujours un grand honneur et un plaisir inouï pour nous de vous accueillir parmi nous à l'occasion des grandes cérémonies cele ke nus vivons en ce moment isi au palais du peble mudane madaxweyne mar waliba waxay noo tahay sharaf ay farxadied ku ladhan tahay in aan kugu soo dhowayno munaasabaddani aan isugu imannay ee ka qabsoontay guriga ummadda mar walba oo annaku kuu baahano waa noo soo jawaabtaa gaar ahaan marka ay tahay waxbarashada wasiirku waxaa sidoo kale awoodnaabu yidhi intaan ku guda jirnay wadahadallada aan la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ka dareemay inuu si weyn u qadariyo amba u xushmeeyo <muchimus> barayaasha waayo waxa aad tahay wiilkii barihii ugu horreeyey allah u naxariistee marxuun cumar geelle oo isagna horay u ahaa ardaydii ka baranaysay dugsiga dowladda waxaana kun sagaal boqol todobay labaatankii uu noqday marxuun cumar geele ardayda islamarhaantaana sidoo kale noqday bare sidoo kale oridaada ahna marmada koowaad ee dalka marwekhadre maxamuud xayid waxay kun sagaal boqol toddobaatankii ay noqotay maclimad aad ba u maasan tahay mudane madaxweyne in aad mar labaad inoogu hurto wakhtigaaga in kastoo hawshu ay badan tahay sharaf bay inoo tahay in aan dhaqaajinno siyaasadda qaran ee macallinka taasoo qayb ka ah qorshaha ku aadan dib uhabaynta waxbarasho ee hormoodka u ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil margeele siyaasadda qaran ee macalinka in ka badan abid laga maarmaan u ah wax kabeddelka nidaamkeenna waxbarasho ay e ku aaddan waxbarasho toyoleh oo loo wada dhan yahay iyada oo waxbaridu ay weli tahay tirarka ugu muhiimsan ee ku wajahan in kor loo qaado tayada iyo waxbarashada loo wada dhan yahay munaasibaddan maanta ayaa ah mid ka jawaabaysa arrinta ku saabsan siyaasadda qaran ee macalinka sidaasi daraaddeed sida, waxaan horay dugsiyada waxbarasho aan ku soo qabanqaabinnay shirar aan kaga wada hadlayno doorka waxbarashada iyo baraha kulammadaasi waxaa ka qayb qaatay shan kun oo macallimiin ah oo ka kala socday dugsiyada ku yaalla caasimadda iyo kuwa shanta gobol ee dalka gudihiisa waxaana looga wada hadlay dhammaan cabashooyinka iyo amuuraha ugu waaweyn ee nolosha macallimiinta waxaana uga mahad celin bu yidhi dhammaan dadka ka soo qayb qaatay munaasabaddani ku sallaysan siyaasadda qaran ee macallinka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele oo khudbad ka jeediyay munaasabadaasi uu guddoominayay ee siyaasada qaran ee baraha waxa uu ka hadlay dowrka lamahuraanka ah ee baraha oo uu markastaba ku ammaanay inuu yahay barahu ka isaguo haga toosa hanuuniyana ardayda waanaka ee mustaqbalka dalka qablibaax ka qaata ama hormoodkaa waa kan khadiir geediyo noosoo turjumay khudbadii madaxweynaha qeybta kooaad labaatan sannadood ayaa ka soo wareegtay fadhiyadii guud ee waxbarashada qaran kuwaasi oo dhammaanteen haddii aynu nahay madaxda shaqaalaha waxbarasho iyo wakiilada rayidka aynu dalabnay in aynu no kaasi, ka tallaabsanno nidaamkaasi waxbarasho nidaamkaasi oo ka harsanaa waayaha casriga ah sidoo kalena aan waafaqsanayn sumadeenna jibuutiyaaniga saasi daraaddeed waxaynu dhidibada u taagnay nidaam waxbarasho oo waddani ah nidaamkaasi oo tixgelinaya qiimaha bulshadeenna saase daraaddeed si wada jir ah waxaynu u yeglaennay dugsi waxbarasho oo wadaniyad ku dhisan loo siman yahay casriyaysan oo awooda in uu taabageliyo dhallinteenna kana gacan gaysto horumarka dalkeenna waxaynu mar waliba ku dhiirannay dibucasriyeynta waxbarashada dalkeenna iyadoo oo mid waliba oo ka mid ah bahaweynta waxbarashada uu ka gacan gaystay adkaynta ahdiyada waxbarasho ee dalka sida caadada ah maalinta taniyo kale ah waa mid aynu xasuus gaara u muujinno howlwadeennadeenna sida macalimiinta ee kaalinta udubdhexaadka kaga jira taabagelinta iyo dib ucasriyeynta dugsiga jabuuti marwooyin iyo mudanayaal suurogelinta in dhammaan ardadaynu ay guulaystaan waa rabitaankeenna waxaa sidoo kale noo go'an in dugsigeenna waxbarasho uu noqdo mid beera astaanta qiimaheenna ee ah wada jirka sinnaashaha iyo nabadda baruhu waa ka ah in uu soo saaro dhallin wanaagsan oo mu'aadinnimo leh waa ka u horreeya ee ah in uu idhaha u furo ardayda waa ka u horreeya ee ah inuu tuso ardayda nolosha iyo in mustaqbalka ay kaalintooda ka galaan

marka laga dhaqaaqo hawsha baruhu u hayo bulshada waajib diini ah ayay noqonaysaa in aynu sharfinno oo aynu maamuusno emisager ayaynu maqalnay arkhinnay in shaqada baruhu ay dhaafsan tahay shaqo caadi ah waa doorasho mas-uuliyad ayaa macallinga ka saaran in arintaasi uu hanka ku hayo ee si uu bulshadana uga caawiyo inay ka foojignaadaan dhallanhabaabiska iyo waxyaalaha meel kaga dhacaya dowladdu waxa ay tan iyo xilli hore wax ka qabatay arrinta macallinka haddii ay noqoto xaalnoololeedkiisa iyo xaaladihiisa saqo haddana waxaa soo kordhayey codsiyo maanta oo aynu u taagannahay siyaasadda qaran ee macalinka waxaa aniga iga go'an in aynu dib uhabayn ku samayno hoodaha kala duwan ee macalina haddii ay noqoto bulshaharkiisa xulashadiisa ilaa laga gaadayo intauu noqonayo howlgabeen iyo in aynu meel marino wax waliba oo u sahlaya shaqadiisa oo meesha ka saaraya culays in uu dareemo haddii ay noqoto ee aaladaha qalabka ku shaqaynayo tababarada iyo wax waliba oo uu baahan yahay macalinku rabitaankaygu iyo ka xukuumadaydu wa inila jiraan waxaynu horu marinaynaa oo casiraynaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee shaqada tiina ah si wadajir ah ayaynu u xabaan xidhanaynaa in aynu dib u habinno

madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele oo markani ku hadlay akahooye soomaaliga waxa uu ku xog waramay ahamiyada balaarhan ee shirkaniwaaaoo salaad walba ducad ah ay ku jireen macalimiintayada mashaaikhdayada iyo macalimiinta iyadu maba jirtaba ilmuhu wuxuu noqdaa kolba sidii macalinkii kusoo horeeyay uu ahaa sida uu u dhisay ilen afkiibuu baraya cilmigiibuu baraya uu toosinaya uu hagaya waxa uu ka dhigayaa qof wanaagsan kolka si uu qof wanaagsan oo hore u mara oo mas-uul noqda oo dalka wax u tara sida uu u noqon lahaa macallinka ayaa dhismihiisii uhorreeyay idinkaaleh laguma talagali karo inay dhisaan dad aasaaskoogii uunan adkeyn aana waadhia waalidka iyo malik iyo maalimada wl baan alaynaa sub hadii aa la yidhaahdo wasaaradda iyo mas-uuliinta community educative la leeyahay am bada waxbarashada iyo tababarka xirfadeedba ummadu anasugeysaa annaguna diyaarbaan idiin lahay wsalaamu caleykum waraxmatqiadkksoo qeybqaatay munaasabadaasi waxaa ay inooga warameen ahamiyadda ay leedahay siyaasada qaran ee baraha waxandula kamid a

ilmadismdbadi madaxene aad baan ugu dirsanay waxaaa rajeyn insha aa heer in nogu soo dhamaato bihaddaba si aan u helo faala intaasi kabadan oo ka faahfaahsan siyaasadda qaran ee uu maanta madaxweynuhu guddoominayay shirkaasi ka qabsoomay guriga umadda waxaanu kusoo martay qaadnay gulaha raadiyaha telefishinka jamhuuriyada jabuuti la taliyaha farsamo ee wasiirka waxbarashada mudane maxamed cabdi أقول لك أمضى وحى ومدحونها ذلك مدني إسماعيل عمر جيل وكذا قدي جي إن شر يذا لجأ أهل إن سياسة القرن هي شقدة معلمة ذا شركة وحى ودوجوا شرر لبس شرر أخوره أو دمان إسقولة ذلك كويالله كسوق إبسومي إن شرر كأسقولة كسوق إبسومي وحى معلمة اللغة الدينية

isagoo taa xusay waxa uu daba dhigay anigoo ogsoon uh, shaqada adag eed haysiin anigana iyo xukuumadaydana waxaad ku tala gashaan in aan ni garab joogsado wax waha alla waxaad tabanaysiin aan aan aanaan an, niihir nii hirgelino e, dhinaca kale waad ogsoon tahay e, faadima mm -hmm. n madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti waxa uu xalay si toosa uu ugu jawaabay iyaku dhallintii faraha badnayd ee khamiistii aan kasoo gudubnay sida baaxadda leh ugu soo ururay garoonka kubadda cagta alxaaji xasan guuleed abtidon iyo dhammaan gobolada dalka dhallintii iyoku halkaa kusoo baxday ee tidhay mudane madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa mar kale in aada hogaanka dalka sii haysay xalay ayuu u jawaabay jawaabtaa isagoo xala bixiyey ayuu maantana macalimiintii la hadlay uu ka yidhi maadaama ininku aada gacanta ku haysiin dhisitaankii barbaarintii waxbarashadii dhallinta aniguna waan ni garab taaganahay wax alle waxaa tabanaysaana waa nii qabanaya marka ujeedada nuxurka ee uh, siyaasadan qaran ujeeddada u danbaysa ay hiigsanayso waxa weeye waa si loo adkeeyo loo cududeeyo tayada waxbarashada maxaa yeelay marka la helo macalin isagu aana walwalwalhayn macalin loo dhannaysiiyey dhammaan agabkii uu ku shaqaynayey la wanaajiyey biicaddii uu ku shaqaynayey nolol maalmeedkiisii kor loo qaaday uunbaa isaguna dadaal dheeriya bixin kara si tayadii waxbarashada loo abuuro lo loo adkeeyo marka tayada waxbarashada la adkeeyana marka waxaa lasoo saarayaa jiilal iyoku dhinac dinadhinac kasta ka dhisan haday noqoto cilmiyan maskaxiyan shaksiyanba hadday noqoto dad dhinac kasta ka dhisan la jaan qaadi kara n himilooyinka horomarineed uu dalku hiigsanayo cilmigoogana wax kula qaybtabi kara adduunyada kale وَحَوْهَا وحاء اللتاليها فرسامو هي وزيرك وحب راشد قرانية وبركة مدني محمد عبدي ويسوغو فافاهين ديري شروين شروي نهاسي وحيابه يؤجدو ينكي اكدن بي انتباهين تاسونو داخل غي مناسبة دي ساكا قبسون تي <muchemoriye> madaxweynaha jamhuuriyada mudane ismaaciil cumar geele ayaa isla saaka qasriga madaxtooyada ka qasri gudoomay madi, waraaqoga aqoonsi danjiranimo saddex danjirayaal oo cusub oo dalkoogu ay usoo wakiisheen jamhuuriyada jabuuti ugu horeyntii madaxweynaha jamhuuriyada mudane ismaaiil cumar geele waxaa waraaqisa aqoonsi danjiranimo ka gudoomay salaad cali ejele e, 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 oo isagoo halkaasi kaga ahriyay e, waraaqaha dhambaalka iyo e, waraaqaha aqoonsi e, danjiranimo xilka la- ii magacaabay ee safiirka jamhuuriyadda soomaaliya ee jabuuti mudane madaxweyne xilkayga koobaad waxaan sii xoojin doonaa xiriirka labada dal haddii ay taha siyaasadda iyo dhaqaalahaba inuu meel walba oo loo baahan yahay uu gaaro mudane madaxweyne waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay horumarinta amba horumarka aada gaadhsiisa shacbi weynaha reer jabuuti iyo dowladooda ugu dambayntii mudane madaxweyne waxaan kaa codsanayaa inaad iga gudoonto warqadayda safiirnimo amba aqbalaadda inaad iga guddoonto aad iyo aadaada u mahadsan tahay mar labaad mudane madaxweyne asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kdib madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele iyo safiirka dowladda ee federaalk e soomaaliya ay usoo wakiilatay jamhuuriyadda jabuuti ee kaga wada xaajooday xiriirka iyo iskaashiga walaaltinimo iyo saaxiibtinimo e u dhexeeya jabuuti iyo soomaaliya oo ah laba dal oo walaal iyo saaxiib intaba ah وحنا وكوبا لانقاضي سفير كعصوب إيه سالد إن وسيح وجندونو حير الكاسي وناكسنة ودحية جبوتي يا إيه صوماليا انتا سيكد مدحوينها جمهورية دمدن اسماعي العمر قيلي وحوارا قيسا قوسي محمد جافد بطواري أو يساقو أه جمهورية دا شعب كبانغلاديش أي جمهورية دا الجبوتي waxaana munaasabadaasi ay saakoon ka qabsoontay qasriga madaxtooyada oo uu joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha fadxiya jaamaca cudin kolkiiuu soo gaadhay goobtaasi danjiraha jamhuuriyada shacabka ee bangaladesh maxamed jaavid batwaari waxauu isagu sheegay in inta uu xilka safiirnimo hayo uu sii xoojin doono islamar ahaantaana uu dardargelin doono cilaaqaadka iyoiskaashi yes, wanaagsan ee u dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo jamhuuriyadda shacabka ee bangladesh waxaana uu yidi waxaan kaaga sidaa dhambaal madaxweynaha dalkaasi oo isagoo kuu rajeeyay guul iyo horumar ee dhammaan shacabka reer jabuuti waxa uu yidi وحان هاي سفير كعصب ايه جمهورية دا شعب كاي بانجلاديش وصو وكيلاتي جمهورية دا جبوتي سيدي ان او حوجين لها اسلام رهان تاسين ان او اتكين لها حرير كا والالتي نيمو ايه ساحبتي نيمو ايه او دحية دال ايه جمهورية دا جبوتي ايه جمهورية دا شعب كاي ايه bangladesh madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geli ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay danjirahaasi cusub ee bangladesh usoo wakiilatay jamhuuriyada jabuuti waxaana sheegay madaxweynaha jamhuuriyada in jabuuti iyo bangladesh uu ka dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo oo heersara ah sidaasi oogeed waxaa naga go-a buay xukuumadda dhammaan mas-uuli dalku in ay kula shaqoyn doonaan intaaa xilka safiirnimo aada hayso geystiisa eh, danjirahasi cusub ayaa uga mahadnaqay sida wanaagsan madaxweynaha jamhuuriyada ugu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada intaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyada mudane ismaaciil cumar geele waxaa waraaqihiisa aqoonsi danjirnimo guddoonsiiyay cristos obama ondu oo isagoo ah danjiraha jamhuuriyadda guinee eqwatoral ay usoo wakiilatay jamhuuriyadda jabuuti dhambaalka uu halkaas ka aqriyay waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inta uu xilka hayo in uu xoojiyo adkeeyo e, quwadeeyana xiriirka udhexeeya jabuuti iyo e, jhuraa dimqraadigajamhuuriyadda e, e, guine equatoran waxa uu ku ballan qaaday in uu sii xoojinayo xiriirkaasi laba geesoodka udhexeeya labada dal ee saaxiibka ah waftigii ballanaa ee ka socday urur goboleedka igad ama xubinta ka ahaa urur goboleedka igad ee maalintii shalay e kusugnaa jamhuuriyada jabuuti si ay uga qeyb qaataan shirweynaha sideed iyo soddonaad ee madaxda urur goboleedka igad ayaa iyagu ka anbabaxay dalka iyaga uusii jeeda dhulkooga e, hooyo waxaana tallaabadani ay tahay mid ay kagaho qayb qaateen shirweynihii ee u dhexeeyay wadamada urur goboleedka igad oo ay kusoo qaadeen arimo oo dan u ah ee islamar ahaantaasina ay e, e, ka mideysan yihiin urur goboleedkaasi igad xubnaha xukuumadda ayaa kusii sabootiyay madaxda kasoo qeyb qaadatay shirweynahaasi madaxeed ee urur goboleedka igad waxaana taasi ay qeyb ka aheyd inay kaga wada xaajoodaan qodobo ay tahay, u muhiimsan e, e, yihiin e, sida istaageersiga wadamada urur goboleedka igad ee safmarka covid aayo iyo qodobo kale oo ay qeyb ka tahay qaxootiga etoobiaanka ee kusugnaa xuduudaha labada sudaan iyo sidoo kale arrimaha udhexeeya khilaafka udhexeeya soomaaliya iyo kenya ayaa ahayd amuraha ugu waaweyn ee laga hadlay shirmadaxeedkaasi uu guddoominayay ra-iisal wasaaraha ee dalka sudaan ahna ee guddoomiyaha xilka haatan haya ee urur goboleedka idag cabdala xamduuq ayaa ay kusii sabootiyeen xubnaha xukuumadda dhammaan madaxdii kasoo qeyb qaadatay shirmadaxeedkaasi iyado oo laga joogo laba sano kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu qodobka ka jaray warshada salida sameyse ee ku taala degmada belbela waxaa maanta soo booqday warshadaasi guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumed waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey fu-aad xayal saciid oo isagoo ah hagaasimaha guud ee warshada salide salidda cunada lagu kariyo waxaana warshadani ay tahay mid iyadu lagu sifeeyo islamar ahaantaasina soo saarta toba boqo oo tan oo saliid ah maalin walba booqashada uu ku tegay gudoomiyaha golaha baarlamanka waxaa ku welinayay wasiirka ganacsiga mudane xasan xumed ibraahim iyo xildhibaan ibraahim maxamed cabdu gudoomiyaha iyo wafdiga horkacayaa waxay soo indheindeeyeen dhammaan warshadaasi oo iyadu soo saarta ee toba boqol oo tan oo saliid ah maalin walba waxaana ka howlgala bo o qof oo shaqaale ah ayaa ka howlgala warshadani si toos a halka sadex boqol oo kalea ayiyagu si yoomy ah ay uga shaqeeyan warshadan salisoo saaakutaaa degmada belbela waaanaaysoo saart li nocasks lltt wuxuu sid mudan in warshadani ay ka howlgalaan in ka badan saddex boqol oo shaqaale halka yoomkuna ay yihiin shaqaalaha yoomiya saddex boqol warshadani ayaa iyadoo ah mid ka jawaabeysa himilooyinka iyo jidooyinka ugu waaweyn ee siyaasadda madaxweynaha in jabuuti uu ka dhigo goob warshadeen islamar ahaantaasina ay u adeegto geeskani africa waana mid sidoo kale ee xoojineysa islamar ahaan taasina dardar gelineysaa howlaheega soo saarka saliida ee dhammaan ummaddooa isticmaasho ee cuntada lagu kariyo waxaana ay ku hanweyntahay in ay sii ballaadhiso howlaheega adeegyada taasi oo iyadu ka jawaabtay ladagaalanka camal laaanta oo howlgelisay dhalin reer jabuuti ah waxaana warshadani faraa ku haya mas-uuliyiin u dhashay jabuti sido kale wakasqeacab reejabutaaainareerjabutiay yaqkaesay aladagaana si e, camalaaanta qeybna ka ah in ay e, ka jawaaben hindisaha madaxweynaha ee in lashaqaaleysiiyo dhalinta dalka gudoomiyaha ayaa u bogay warsadan iyad soo saartaamaraan a gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumed waxa uu yidi farxad aan lasoo koobi karin ayaa ay tahay in aan maanta soo booqdo kaasian ku arkay u warshadan dhalin jabuutia iyagu si wanaagsan u shaqeysanaya oo bartay sidii ay uga shaqeyn lahaayeen warshado waana warsha dalkeen uu ku faanayo oo iyadu lagu sameeyo saliida ma aha mid qaabilsan Hey, ye, ay o, a a ama ay leeyihiin malqabeelo shisheeye balse waa mid ay jabuuti ay iyadu isked u leedahay waxaana ka howlgalay lix boqol oo dhallinyaro ah oo iyagu ka qeyb qaadaneysa la dagaalanka saboolnimada ama camalaanta waxa aan e, soo dhaweynayaa in la hirgasho ruri warshado kale oo lagu tala jiro taasi oo soo saareysa eesaliida bilaa dufanka ah iya ldh toqhnesol oo intubaa ka qayb qaadanaya la dagaalanka saboolnimada waana higsiga jamhuuriyadda jabuuti ay ku tala jirto sidii looga qeyb qaadan lahaa la dagaalanka camal la-aanta

ayaa laga baadhay caabuqaas covid saalo tobaoo laga helay n kun boqol iyo sideed iyo lixdaawaaay ka boogsatay coayaa ugeeriyooday <susurly> safmarkaas covidguud aaan marka lasku geyo taniyomarkii dalkeeka dalaacay caabuqcovidoguddiga maaliyada iyo dhaqaalaha guud iyo qorshaha ayaa soo gabagabeeyey fadhiyoodii kala duwanaa ay la gela wakiilada hy-adaha dowladda waxaana kalfadhigani u joogay xildhibaanada xubinta ka ah guddigaasi dhaqaalaha iyo maaliyadda iya kuwaa aanan ka ahayn intaba waxaana shirkaasi kalfadhigani guddoominayay xildhibaan sharmaarke muuse ar ae u joogeen mas-uuliyiinta wasaaradda miisaaniyadda waxaana laysku afgartay in loo gudbiyo dhamaan qodobada kasoo baxaa fadhiga loo dhan yahay gudoomiyaha rugta ganacsi mudane yuusuf muuse dawaale ayaa shalay qaabilay dhexdhexaadiyaha jamhuuriyada burundi usoo wakiishee ee soo booqda jamhuuriyaa jabuutikaas wel kalekaaliyaashiis waxna dhexdhexaadiyahaasi jamhuuriyada brundi edward u isagu si diran ugusoo dhaweeyey gudoomiyaha rugta ganacsi xafiiskiisa mudane yuusuf muse dawaale iyadoo munaasabadaas u joogay xogayaha guud ee rugta ganacsi hiwo cosmaan iyo sidoo kale waxaa u joogay dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda jabuuti dr qaasim isaaq cusmaan guddoomiyaha rugta ganacsiy yuusuf muse dewale ayaa isagu soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyay higudoomiyahaasi dhexdhexaadiyaha ka socda dalkaasi burundi kaasi ooay kaga wada xaajoodeen arrimo u dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale inay ku rajo weyn yihiin iskaashi mirodhale inuu dhex maro labada dhinac waa jabuuti iyo sidoo kale burundi gudoomiyaha rugta ganacsi iyo dhexdhexaadiyaha burundi waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan ajendaha mustaqbalka ee xiriirka hay-adaha ka hor intaan loo qabin natiijooyinka ela taaban karo iyo rajada iskaashi miladhala iyadoo ay qeyb ka tahay la dagaalanka waxyaabaha sida sharci darrada ah dalka loosoo geliyay ciidanka booliiska qaran ee uu تليها <applause> أو وجرمت كيها تليها أيضا كأبوليس كقولنا عبد الله عبد فرح أيه فليها والقلب اللارم oo ay gacanta ku dhigeen waxyaabo si sharcidara ah loogu hayay xaafadaha qaar habeenimadii kamiis ay a baxeo jumca soo galeya ayaa waxay sheegayeen in tobanaan ciidanka booliska ka tirsan iyagu ay galeen howlgal balaadan oo ay kusoo qaba dadka sida sharcidarada ah uga ganacsanaya waxyaabaha mukhaadaraadka ah waaana dhamaan dadkasegicdnka booliska eerdusmaagalabaad iyo waada dabagalka uqaabilsan ay fuliyeen howlgal e wadajir ah iyo waaxyaha sida e kanin iyo kuwagurmadka degdega howlgal balaadhan ay fuliyeen ay gacanta kusoo dhigeen koob iyo oa haweena iyo toobayo toban rag ah oo intuba iyagu la sheegay in gacanta lagaga dhigay sadex boqol oo baca ku jireen xashiishad oo lacagta ku baxayso ay dhan tahay marka la qiyaaso laba malyuun oo faranka jabuutia laba iyo soon kartoonoo oo sigaar ah oo yadna lacagteeda le qiyaasa sadex milyuon faranka jabuutia iyo dawooyin dhacay iyo kuwa iyagcaafimaadka dadka aada u weeqaya sidoo kale khamri ayaa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ciidanka booliska qaran kuwaasi oo ah waaxyaha kala duwan oe iska kaashaday in ay soo qaqabtaan dadkaasi sida sharci darada ah uga ganacsanayay howlahaasi waxaana tallaabadani ay tahay mid ay dabagal ballaadhan ay ku sameeyeen oo ay kusoo ogaadeen goobaha ay kusugan yihiin dadkaasi iyagu doonayeen si sharci darre ah wax ay uga iibiyaan amba suuqa madow ay geliyaan sidaasi awgeed ciidanka booliiska ayaa sheegay inay heegan ugu jiraan inay sooqa qabtaan dadkaasi noocaasi oo kale ah si loo horgeeya maxkamadda oo laga maro xeerka

واحدة ده بقلك مدني عبد الكريم احمد مد عصوي هو يسوي ورئيس سيجي ارتدي هو حاول يعيد إنك هول قلب بلارن كاسي أو أمر كبيحي تليها بوليسكا كقرن كلنا العبد الله عبد فارح وحنا هول قلب كريئين قوة واحيها كل دون يعيد si wadajiraayuhawlgalen sidi ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen waxyaabahaas sharci darada ah lagu doonay dalka in lagu soo gariyo ee mukhaadaraadka khamriga iyo sigaarka intuba waxaana ciidanka dabagalka howgala balaai kusoo ogaadeen goobaha lagu keydinay waxyaabaaas xaafadaasi lagu keydia dhamaan waxaanagacanta ku dhignay cidii ka ganacsanaysayee agaabkaasi oo dhan ee mukhaadaraad iyo dawooyin dhacay intaba iskugu jira kuwaasi oo lala tiigsanayo maxkamadda si looga maro uh, sharciga tacsi allaha u naxariistee waxayna soo gaadhay e geerida ku timid marxuum xaaji cilmi cobsiye cige oo isagu habeen hore ku geeriyooday dakhtarka balbala ee shoukho marxuumku waxau ahaa marxuum si aad looga tixgeliyo gobolka calisabi ooisagu si wanaagsan loogu yaqaano xagg ma garajogatgalnaaris marxuumku laba haweene ah o qof dalay iyo qaar kale ooaysi haleen waaaeeba bar inuu naxarist jaka waraabiyo samiriimkasiiehkii iyo qaraabad baa ina lilaahi wainaa ilayhi raajicuun qodobka warka caalamka aan idinku hayn ayaa la sheegayaa in ingiriiska laga go-doomiyey dhammaan wadamada caalamka qaarkood waxaana kamid ah dalalka yurub oo ay kamid yihiin jarmalka faransiiska taryaaniga irland ayaa ku dhawaaqay axadii joojinta safarada ka iman ee dhulka ingiriiska sababo la xidhiira wareega cusub ee culus ee cudurka covid saay to tallaaboonkan ayay dhiirigalisay ha-adda aduunka u qaabilsan caafimaadka o m s oo iyadu ku baaqday xubnaheeda inay xoojiyaan xakameyntooda ayna kordhiyaan awoodooda oo ay ku kala soconayaan vyruska ka hor inta wax badan uusii faafin waxay sheegayaan in uu wadamadaasi ka tirsan midooda yurub in ay yihiin kuwa iyagu islamar ahaantaasina mamnuucay safarada ka imanaya dhulka ingiriiska sababo la xidiira caabuqah oo kusii adkaanaya dalkaasi qodobkaasi daawade ayaa ugu dambeeyay warkeygii habeenimo intaan warkanoo kale ku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa dhammaanteenba sidaas iyo nabadgeli